falalka kufsiga ah marmarna waa kacaan marmarna waa damaan falalkan kufsiga wax iska yimaada ma aha waa in la raadiyaa cidda ka dambaysa hay'adaha fangareynaya dadka doonaya in ummadda dhexdeeda fasaad laga dhax sameeyo doonaya inay lacagta ku qaataan oo abaabulaya kooxaha noocaas ah oo u keenaya daroogada oo u keenaya khamriga waa in cudurka asaaskiisa iyo dhibaatada asaaskeeda in la soo daweeyo oo aan lala macaamilin oo kaliya boqta in dusha laga dhayo galkacyo oo runtii aysan dhibaato ku yareyn xaaladda ay ku jirtay oo amni darro iyo xaaladda ay ku jirtay oo mashaakilaadna ay ahayd xaalad cid xasdaysa iyo cid kunyaysa midna aan jirin tiiba waxa lagu sii daray mar walba inaan maqallo war naxdin leh oo qalbiga soo fuqsanahay oo soo booda wixii shalay laga soo sheegay magaaladaas iyada ah wax aad iyo aad u farxin buu ahaa han noqdo ficilka dil lagu sameeyay ilmo yar oo 12 jir ah si xun loola dhaqmay wiil baa laga hadlayaa la kufsaday Soomaali taariikh waxba haba yaraatee kuma dhax qarsoonto walaalayaal hadii aad ceeb samaysaan ceebtiina waa la maqli hadaad sharaf samaysaan sharaftiina waa la maqliyaa dulmiyada noocan oo kala ah ee lagu sameeyo dadka ducafadana waa meelaha iyo waxyaabaha sababa aba uu ka dhasho halaaga iyo burburka ama qoladhan inay ruwanto lamaha ammaanka iyo madaxda dawladda khaasatan guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada dadaalkii ay sameeyeen ee dulmigii shalay ka dhacay meesha iyada ah ee wiilka yar ee 12 jirka ah ee laguna farxumeeyay laguna dilay ee wixii dadkii u soo qabteen arrinta iyada tuhmadeeda waa ku mahadsan yihiin laakiin waxay u baahan tahay arrinta tan waa soo laabatay gabar baa ka horeysay hadda ka hor qisaas ay ka dhacday arrinteeda ay ku dambeysay in la qisaasay raggii dhibaatada geystay oo in iyadana intaas oo kala loo galay oo la kufsaday oo la xumeeyay marka kadib haddana la dilay هذا وحي مريسا ويل بي مريسا تلو بحاكو حيقدون هادي وحاس سيدا فرح لوغا قادا اما يسول للابتان مردعي كرتاه وح انتا كوين او اينا نسورينين اني اوتا لابسدان دادك وحانو كلا كشاقين هاي وحلو بهاي هاي سيدا حديث ديكي عبد الله بن رواحة كسونا عدالة دا ووحا عركا يرولكو يكوتا ليه وراليا كيس كان عدالة بودونية ويل كان ناير ايلا ديلي دول بيغا لغو سميي كوي ديلي ان cadaaladdu ay qabato oo waxa ay mudan yihiin ay marsiiso ayaa loo baahan yahay kufsiga sidiisaba shariicada islaamka marka la raaco waxa way xukunkiisu waa dil xeerka u yaala wadankan Puntland gobolkan Puntland ama waxa la yiraahdo maamulkan Puntland ee kufsigana wuxuu qorayaa inuu yahay xadkiisu xiraabo qofkaas inuu yahay qof jidgooye ah oo awood isticmaalay oo qof dhibaateeyay oo xitaa qofka yuusan dhibanin bimujarrad inuu kufsigaas intuu awood u isticmaalay uu ku kacay inay waajibtaa in ummadda laga qabto cadkaas faasidka ee bulshada ku jira la jaro hadii uu inta ku sii daray waxa la kufsanayay inuu yahay lab hadana lagu sii daray dil didabigu intaas waa ka sii culusay xuquuqadiisa ka cuslaanaysa waxa maamulka ku adkeynaya in falkan hadda dhacay ee gacanta ay ku hayaana laga sameeyo cadaalad falalkii ku horeeyay ee kiisaskooda inta la xukumay aan talaabada laga qaadina talaabo laga qaado si ay u badbaadaan odayaal iyo wiilal maalinka maanta aan nabad qabo oo aysan taariikhda ugu gelin wax daran waayo fitnada ku dhowratay dariska gurigaaga ka firanaysa birrito wala dadka faraha aad ka qaado waxaan markaa walaalayaal idinku baaqaya idinkuna adkeynaya in arrinta iyada ah aad talaabo u qalanta sharafta iyo karaamada iyo islaamnimada iyo waxa la yiraahdo taariikhdii gobolka u lahan jiray in go'aankeeda laga qaato waxa kaloo rabaa inaan baraarujiyo falalka kufsiga ah marmarna waa kacaan marmarna waa damaan falalkan kufsiga wax iska yimaada ma aha waa in la raadiyaa cidda ka dambaysa hay'adaha fangareynaya dadka doonaya in ummadda dhexdeeda fasaad laga dhax sameeyo doonaya inay lacagta ku qaataan oo abaabulaya kooxaha noocaas ah oo u keenaya daroogada oo u keenaya khamriga waa in cudurka asaaskiisa iyo dhibaatada asaaskeeda in la soo daweeyo oo aan lala macaamilin oo kaliya boqta in dusha laga dhayo shaqa adag baa idin taalla xasilintii amniga idin taalla dhaqan xumada la dagaalankeeda idin yaala dhowrista sharafteena ay xil weyn u idinka saaran yahay baa idin taalla waxaan la idinka baryaynaa inuu idinku guuleeyo dhacdadaas iyada ana aad Soomaali iyo dadka muslimiinta ah ka maqashiisaan wax u qalma oo qalbigooda uu ku dago oo cadaalad